gudoomiyaha gobolka mudug cabdul qaadir xuseen nuur dirir ayaa ka hadlay shuruudaha looga baahan yahay golaha deegaanka degmada gaalkacyo iyo waqtiga kama dambaysta ah ee odayaasha dhaqanka laga sugayo golaha cusub burhaan maxamed cabdi ayaa warkan mar kale inoo faahfaahinaya iyadoo imika ay marayso gabagabada xulitaanka xubnaha golaha deegaanka ee degmada gaalkacyo ka mid noqonaya ayaa gudoomiyaha gobolka mudug cabdul qaadir xuseen nuur dirir waxa uu mar kale ku celiyay shuruudaha la doonayo in xubnaha ka mid noqonayo golaha deegaanka inay odayaashu ku soo xulaan warqadaasi oo hore u soo saaray wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda puntland ayaa gudoomiyaha gobolka mudug cabdul qaadir xuseen nuur dirir waxa uu mar kale ku celiyay shuruudahaasi inaan laga boodin islamarkaana lagu soo xulo xubnaha golaha deegaanka markuu wasiirku la tashaday markuu arkay sharciga low number 7 la yiraahdo ee lagu soo xuli jiray golayaasha deegaanka qodobkiisa 22aad faqradiisa 1.8 markuu la tashaday wasiirada wasiirka kuxigeenada wasaaradda arrimaha gudaha wuxuu xeeriyay kow xubin kasta oo ka mid noqonaysa golayaasha deegaanka degmooyinka dowladda Puntland waa in ay buuxisaa shuruudaha soo socda kow golaha deegaanka waxaa loo dooran karaa muwaadin kasta oo xilkas ah oo reer Puntland miyirkiisuna dhan yahay da'diisuna aysan ka yarayn 25 sano maalinta doorashada u galayo labo waa in nabadoonnada iyo odayaasha dhaqanku soo gudbiyaan ugu yaraan saddex qof ama tartame kursi kasta ee golaha deegaanka ah maana halka kursiba waxa uu tartamaya saddex qof saddex waa in aysan maxkamada horay ugu xukumin dambi aysan ku taagnayn kiis maxkamadeed una CID-da ka keena caddayn inuusan dambi lahayn afar in uu leeyahay ugu yaraan aqoon dugsi sare ama waayo aragnimo shaqo ee u dhiganta shan waa inuu bulshada dhexdeeda ku leeyahay sumcad wanaagsan lix waa in xubintu tahay mid dhaqaale ahaan ka maarmi karta hantida dowladda oo matalan ama ganacsade ama qaybaha kala duwan ama xirfadeley waa inuusan mar walba dowladda hoose waxeeda ku tiirsanayn uu yahay qof dhaqaale ahaan ka maarmi kara isagoo ka mid ah golihii noocyada bulshada sida aqoonyahanada ganacsatada culimaa udiinka haweenka xirfadleyda sida dhakhaatiirta injineerada macalimiinta iyo wixii lamid xubinta loo dooranayo waa in aysan ahayn shaqaale dowladeed meelaha leh laba xubnood iyo ka badan waa in ay ugu yaraan mid ka mid noqotaa dumar iyada oo la dabaqayo koontada dumarka ee ah 30% awoodda ansixinta ilaahay qofku u qadaraa qaadanaya awoodda ansixinta xubinta ay beesha soo gudbinayso waxaa leh guddiga xulashada golaha deegaanka iyagoo raacaya qodobada kor ku xusan beesha xubinta ama xubnimadeeda lasoo celiyo waa inay beesha lafteeda bedelanaysa iyagoo waafajinaya shuruudaha kor ku xusan shaqsiga loo soo xulayo xubinta golaha deegaanka waa inuusan lahayn wax balwad ah oo mukhaadiraada sida jaadka khamrada xashiishada waxyaalahaas qof isticmaala waa inuusan lahayn shaqsiga loo soo xulayo xubinta golaha deegaanka waa inuusan ka mid ahayn ururo siyaasadeed waa inuusan ka mid ahayn kuna taagnayn wax dacwad la xiriira
qofka loo soo xulay waa inuu san waa inuu keena fayl dhameystiran sida taariikh nololeedkiisa CV iyo warqada siinta nabadoonka guud ee beesha soo magacaabista xuminta waxaa leh nabadoon kaliya haday beeshu leedahay nabadoonka ama nabadoonada beesha gudoomiyaha ayaa ugu dambeyntii sheegay in maalinta sabtida ay fowdo nagu soo hayso haddii allah uu wadaro ogolaado la doonayo in lagu soo gudbiyo taariikh nololeedka iyo shahaadooyinka xubnahaasi sidaa daraaddeed waxaan u sheegaynaa bulshada ku nool magaalada gaalkacyo haddii alla idmaho maalinta sabtida 7 subaxnimo in ay keenaan xubnihii laga qabanayo warqadaha tartamayaasha ah kursi kasta oo 3 qof ay keenaysa araatidiisa soo qadimaysa iyadoo ay ku saxiixan yihiin nabadoonadii beesha haddii alla idmo xarunta gobolka mudug magaalada gaalkacyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo faylashoodii CV-ga iyagoo u xoosanaysa soo raacinaya waa inay keenaan maalintaas aad iyo aad baa u mahadsantihin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu Ibrahim Maxamed Cabdi Puntland TV gaalkacyo